السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتو عن صاحب بدا قيمها بدا ملكستو أدونك آدك جوكتان ما انت قصد أنه وامد آد وعبسي بدا وحانا كوچرا اسمي دامن أرقاقح إيو وحيابك لدوان أو آد وعبسي بدا وانين أضيا كاسو أساق إيو جينكو أي اسكر راعيان بدا قونتي ده كدبنا مال جزيرة ده لغينا يو ميشاسنا مدل وهينا يو وحياب الله يابله و آدن روميسان كرين ايونا هال كاسي كلاسو كل ميا صاحب يال قصادي هوري اي جينك كوساب سانيد اي عبسي عبسي دا اهيد داد بدان ايا قيب تا كومنتي وحي كوساو قران اي فيو صاحب وح عبسي يما دريمين الى اي هادا بلسو دا قسوينك كالي لكن سمال ماه سو سعودا قسوينك عبسي دا اه باس اه ايدن كاكا ديك دونا وان اوغا هيني سنجرين مال ايدن كاكا فاكنا ايو هادونا وحادي دونتان اي فيو نغتا قسوينك عبسي دا اه قسوينك عادي اه نوات لكن صاحب يال وحان ايدن شيغيا inaan isku wadi doono oo aan isku dheelitiri doono qisooyinka aan kanaalka ku soo gudbiyo dhanka kalena maalmaha soo socda hadii aad isku waafaqdaan waxaan qaybta hoose ee descriptionka idin soo dhigi doonaa ilaha ama source-iga aan ka soo xigto qisooyinka aan soo gudbiyo hadii ay yihiin kanaalo YouTube hadii ay yihiin sidoo kale website-yo iyo meelaha aan ka soo xigto oo dhan sawtoo ah dhammaan qisooyinka aan soo gudbiyo waa qisooyin xaqiiqi ah ilo aan ku kalsoonahay yana ka soo qaataa siya dartid waxa laga yaabaa dadka qaar inay dhahan saaxiib qisadan qisad dhaba uma eka iyo waxyaabo lamida war saaxiib yaal qisooyinka dhabta ah ee waaqiciga ah ayaa 10 sano hadii aan wada xitaa aan dhameyn karin qiso aan dhab ahayn oo aan si waaqaca u dhicin maxay tahay ujeedada aan u soo gudbinayo qisooyinka qaar waa laga yaabaa inaan ogeyn inay dhab yihiin iyo in kale laakiin muhiimadu waa inaan ilka soo xigtay waliba aan isleeyahay waa lagu kalsoonaan karaa meeshaana maba ku soo gudbiyo qiso aanan ka soo xigan il macquula iyamina saaxiib yaal qofka idin la hadlayo waa ifiye nin wax barata idin la hadlayo lifa idin saaran ma idin dhahaa lifa saaran wallahi saaxiib markan intaas ka soo gudubno maanta cod siyar ayaan wataa marka ugu horeysa horta inaad muqaalka like saarto taas kuma sheegayo laakiin laba arimood ayaan rabaa maanta inaad ii sameeyaan xogaa youtube ka ayaan maalmahan isku dhiganahay marka waxaan ka codsanayaa qaybta commentiga inaad tagto kadibna commenti aad ii soo qorto waxa doonto ii soo qor emoji caraysan ii soo qor mid faraxsan ii soo qor ifiyow ciyaal suuqa tahay xitaa ii soo qor keep going waa ii soo qori kartaa haddaa gabar tahay xitaa waa ku jeclahay haddaa soo qortay cimaamad weyn waaye waa ogahay inaad jecel kale leedahay laakiinse ka niyad dhisaa lahaa iska faham xitaa haddii taleefankaada xarafka jacda uu ka halaysan yahay naclee ku beddel waa ku necbaa xitaa soo qor cimaamad waaye anigu cimaamadiisu ma haysan karnin shaqaysanaya saaxiibayaal commenti la ii soo qora macnaha si youtube-ka uu u dareemo inaad kanaalka la falgelisaan codsiga labaadna waxaa waaye in muuqaalkan aad damiso sidoo kale youtube-ka aad ka baxdo kadibna aad ku soo laabato qaybta searching-kana aad ku qorto ilays kadibna kanaalka ayaa ku soo baxaya video-ga dib ugu soo laabo halkaasna ka sii wado muuqaalka haddaa ii samayn kartaan labadaas codsi aad ayaad u mahadsan tihiin ee saaxiibayaal mar kale kusoo dhawaada qisadeena oo faahfaahsan qisadeena maanta waxay ka dhacday dalka cumaan gaar ahaan waxay ka dhacday mid ka mida tuulooyinka ku yaala xeebta waxayna qisadani dhacday 95 sano ka hor xilliga aan haatan qisada idinla wadaagayo qisada qofka inooga sheekeynaya waxa ay ku dhacday awowihiis awowihiis waxaa lagu magacaabi jiray mascuud waxa uuna ahaa nin kaluumaysato ah oo badda ayuu geli jiray maalintii kadibna maqribadii oo kale ayuu ka soo laaban jiray asagoo wata doontiisa sidoo kalena xoogaa kaluun ah wata qoyskiisa ayuu u geyn jiray sidaas ayayna noloshiisu ahayd awowe mascuud maalin maalmaha ka mida waxa uu qaatay doontiisa kadibna waxa uu aaday badda si uu u soo kaluumaysto badda ayuu galay markii uu cabaar xeebta ka fogaaday ayaa waxaa hal mar yimid dabaylo iyo hirar aad u xoogan sida caadiga ahna kaluumaystayaashu badda sooma galaan xilliga ay hirarku kacsan yihiin ama baddu ay kacsan tahay maalinkaasna baddu waa ay deganeed mana uusan filanaynin in waxaano kale ay dhacayaan markii ay mawjadihii kaceen dabaylo aad u xoogan ay yimaadeen aad ayuu u cabsaday kadibna magaca alle ayuu cuskaday ilaahay ayuuna baryay asagoo dhahaya ilaahayow hal mar keliya iga badbaadi baddan iyo dhibaatadan aan dareemayo markii uu muddo sidaa ahaa jahadina ay ka luntay ilaahayna uu baryayo ilaa iyo hadda ayaa hal mar si kadisa baddii oo dhan u degtay si lama filaana ayay hal mar baddii oo dhan u degtay kadibna waxa uu fiiriyey hareerihiisa waxa uu dareemay inuu xeebta aad uga fogaaday oo badda gunteeda uu joogo kadibna bal qoraxdii ayuu raadiyey daruuro ayaa qoraxdii qariyey cabaar ayuu sugay kadibna waxa uu arkay in qoraxdii ay tahay mid sii dhacaysa
oo la joogaba xilligii ay qorraxdu dhici lahayd markaas ayuu go'aansaday inuu soo laabto oo dhanka xeebta uu soo aado xilligaasna doomuhu ma aysan ahayn kuwa u xoogan sida kuwa hadda ee waqti badan ayay ku qaadanaysaa inuu xeebta yimaado waa uu soo dhaqaajiyey asagoo doontiisa kaxaynaya waxauna soo aaday dhanka xeebta xilligaasna aad ayuu u daalan yahay oo tamartii ayaa ka dhammaatay maxaa yeelay doonta marka uu kaxaynayo labadiisa gacmood ayuu isticmaalayaa taasoo ka dhigan inuu qofku daalayo markii uu cabbaar kaxeeyo markii uu soo dhaqaaqay welina xeebtii uusan soo gaarin ayaa qorraxdii dhacday meel walbana mugdi ayay noqotay waxa uu arkay mugdi uu ishiisa iyo fartiisa xitaa isku aadi waayey aad ayuu u cabsaday waxba ma arkayo kadibna waxa uu dareemay in doonta ay wax riixayaan waa uu isku naxay waa uu fiiriyey saa waxa uu dareemay in waxa doonta riixaya ay yihiin kalluun badan oo is-aruursaday oo doonta hoosteeda ku jira kadibna waa uu fikrayo waxa uu isyidhi maadaama ay tamartii kaa dhammaatay gaajana ay ku hayso ka waran haddii aad kalluunkaani cunto oo aad sidiisa ku cunto si aad tamar uga hesho kadibna doontaada aad u kaxaysato ilaahiyo xeebta kadibna kalluunkii ayuu soo qaqabsaday cusbo yaroo uu watay ayuu mariyey kadibna sidii ayuu ku cunay xoogaa tamara ayuu helay xeebta xaggeeda ayuuna u soo dhaqaaqay welina xeebtii ma uusan soo gaarin intii uu socday ayaa cirkii waxaa hal mar ka wareegtay daruurtii dayaxii ayaa soo baxay iftiin ayuu helay oo wax ku arki karo cabbaar markii uu soo socdayna xeebtii ayuu arkay kadibna aad ayuu u farxay maadaama ugu dambayn uu yimid dhulkii ammaanka ahaa xeebtii ayuu yimid asagoo ilaahay u mahad celinaya doontii ayuu meel ku xirtay kadibna waxa uu doonayay inuu dhaqaajiyo oo qoyskiisii uu aado si uu halkaasi ugu hoyaa doonto laakiinse markii uu doontii sidaa meel ugu xirtay ee uu doonayay inuu dhaqaaqaba waxa uu maqlay qof riimaya ama aadaaraya ama taahaya sidaad u taqaanid sida qof ay gaajos aad u daranihayso ama dhaawac ah oo xanuunsanaya oo taahaya ayuu maqlay kadibna waxa uu isku dayey inuu xadido jihada uu codku ka soo baxayo dhinacyada oo dhan ayuu eegay kadibna waxa uu dareemay dhinaca uu codku ka soo baxayo codka xaggiisa ayuu aaday saa codku waxa uu ka soo baxayaa god ku yaalla dhagax weyn hoostiisa dhagaxaasina waxa uu ahaa jaballadii xeebta ku yaalay haddaba dhagaxii weynaa ee godku uu hoostiisa ku yaalay ayuu xaggiisa aaday godka afkiisuna waxa uu u furan yahay dhanka xeebta markii uu godka afkiisa tegay welina uusan waxba u jeedin waxa uu dareemayaa in godka dhexdiisa uu codku ka soo baxayo kadibna geesinimo ayuu iska baaray godkii ayuuna galay sidii uu ugu sii socday waxa uu arkay nin aad u weyn oo godka dhexdiisa fadhiya haddaba ninkani waa nin jirkiisu uu aad u weyn yahay dhanka kalena cabsi iyo argagax uu ka muuqanayo muuqaalkiisa waa uu isku naxay kadibna wejigiisa ayuu fiiriyey markii uu wejigiisa arkay ayaaba cabsidii ku sii siyaaday maxaa yeelay wejigiisu waxa uu leeyahay miin ama laablaab aad u badan oo waxaad moodaysaa inuu yahay nin da'ah laakiin haddana jirkiisu aad ayuu u weyn yahay ninkii ayuu u dhowaaday waxauna isku dayey inuu la hadlo ninkii ayuu u dhowaaday wuu la hadlay waxa uu ku yidhi maxaa tahay maxaa kugu dhacay maxaad la qaylinaysaa laakiin ninkii uma jawaabayo saa ninkii gacanta ayuuba caloosha ku haystaa oo dhiig ayaa ka daadanaya dhaawacyo ayaa jirkiisa ku yaala sidoo kalena waa uu aadaarayaa ama waa uu taahayaa ninkii ma hadlayo asaguna mar walba waxa uu ku leeyahay yaa tahay adigu maxaa kugu dhacay yaa sidaan kuu galay markii ugu dambaysay ninkii oo xanuunsanaya ayaa hadlay waxa uuna ku yidhi icaawi halkaas eray oo keliya ayuu ku yidhi isla markiiba mascuud waa uu dareemay caawinta uu ninkaani ka doonayo waxa uu ku yidhi waxyar isug waa uu soo baxay gurigiisa ayuuna aaday waxa uu soo qaatay alaab alaabtaasi waxaa ka mid ahaa geedkan yarka ah ee la yidhaahdo luubaanta ama beeyada qofba sida uu u garanayo magacyo kalena waa uu leeyahay adigu waa geed dadkii reer miyiga ahaa ay u isticmaali jireen inay nabraha ama dhaawacyada ku dhayaan sidoo kale waxa uu soo qaatay cirbad iyo dun waa uu soo baxay ninkii ayuu u yimid waxauna bilaabay inuu dhaawacyadii tolo oo cirbaddii iyo duntii uu u adeegsado dhaawacyadii markii uu tolay kadibna uu ka dhayay waa uu ka duubay kadibna waxa uu ku yidhi maxaa kugu dhacay yaa tahay adigu yaa sidaan kuu galay su'aalihii ayuu mar kale ku celiyey ninkiina weli waa uu aamusan yahay oo ma hadlayo markii uu cabbaar aamusnaa ayuu hal mar hadlay waxa uuna ku yidhi waxaan kaa doonayaa inaad arrinkayga qariso ma doonayo inuu qofna ogaado inaan halkani ku noolahay mascuud ayaa ku yidhi ku bishaarayso waxaad ku faraxdo qofna uma sheegayo arrinkaada
ee ii sheeg adigu maxaa tahay waxa uu ku yiri waxaan ka doonayaa inaad qariso arrinkayga ma doonayo in lay ogaado inta aan ka reysanayo oo dhaawacyadani aan ka bogsanayo kadibna aan ehelkayga ku laabanayo waxa uu ku yiri waa yahay dhib malahane ma kuu keenaa waxaad cunto cunto ayaan kuu doonayaa waxa uu ku yiri haddii aad waxaan cunaba ii keenayso waxaad ii keentaa beer uu weli dhiiggii ku halaysan yahay ama hilib uusan wax dab ah taabanin kadibna waagu isku naxay mascuud waxa uu ku yidhi maxaa tahay adigu maxaadse ula jeedaa dalabkaasi waa maxay ma waxaa tahay mid ka mida jinka runta ii sheeg waxa uu ku yidhi anigu waxaan ahay makhluuq ka mid ah makhluuqaadka ilaahay waxa kale ee anigu aan ahay muhiim ma ahan waa inaad iska daysaa su'aashaasi kadibna mascuud waa uu fekerayo waxa uu isyidhi maadaama aad kalluumaysato tahay ka waran haddii aad u keento kalluun ninkii ayuu la hadlayo waxa uu ku yidhi kalluun haddii aan kuu keeno ka waran ninkiina waxa uu yidhi waxaad doonto ii keen muhiimaddu waxaasi waa inay beer leeyihiin anigu beer ayaan u baahanahay kadibna mascuud waa uu soo baxay markii uu soo baxay kadib ayay la noqon weysay inuu kalluun u geeyo maxaa yeelay kalluun beer sidaasa oo nafle ma lahan waa uu fekeray gurigii ayuu aaday gurigii markii uu tegay cabaar ayuu warwareegay waxa uu dareemay in wax kale oo beer leh oo uu heli kara aysan jirin marka laga reebo dibi xilligaasi guriga u joogay dibigii xaggiisa ayuu fiirayaa haddana laxaw jeclo ayaa qaada maxaa yeelay dibigaas keligiis ayaa la oo dhanba cidda uga joogay waa uu fekeray waxa uu is yidhi bal ninkii haddaad ku laabato oo aad tala kula laabato way fiicnaa lahayd ninkii ayuu ku soo laabtay waxa uu ku yidhi warniyow anigu markaan fekeray wax dibigayga ka dhow oo beer laga heli karo ma jiraane dibigana keligiis ayaa ii joogay waxa uu ku yidhi dibiga gowrac anigu beerka ayaan u baahanahay waxa uu ku yidhi anigu dibiga keligiis ayaa xoolo lo ahoo dhanba iiga joogee maxaan samaynayaa waxa uu ku yidhi warniyow dibiga gowrac anigu beer ayaan u baahanahay aniga ayaa dibiga beddelkiisa ku siinaya waxa uu ku yidhi ma hubtaa arrintaasi waxa uu ku yidhi aniga ayaa beddelkiisa iyo ka badanba ku siinayee dibiga gowrac kadibna waa uu soo baxay mascuud waxa uu yimid gurigii hooyadiis ayuu arrinta kala hadlay waxa uu ku yidhi dibigan beerkiisa ayaa loo baahan yahay waxaan rabaa inaan ku karaameeyo makhluuq ka mid a makhluuqaadka ilaahay oo ii soo martiyey isagoo dhibaataysan aan arkay hooyadii waxa ay ku tiri waa maxay waxaasi waa maxay makhluuqaasi muxuu yahay ninkaasi kugu kallifaaya in dibiga keliya ee noo jooga la gowraco ee beerkiisa la siiyo sidee wax u jiraan hooyadii ayuu bilaabay inuu arrintii ku qanciyo sheekadii oo dhanna waa uu uga soo sheekeeyey kadibna hooyadii waxa ay tidhi waa yahay sida aad doonto yeel adiga iyo khiyaarka markaasi wixii ka dambeeyey dibigii ayuu gowracay kadibna beerkii ayuu ka soo bixiyey hilibkiisa oo ceeriin ahna waa uu soo qaaday ninkii ayuuna u geeyey ninkii markii uu hilibkii arkayba asagii oo dhan waa uu isbeddelay dhoola caddayn yar ayaana ka soo muuqatay oo weliba cabsidiida wadata kadibna hilibkii ayuu bilaabay inuu cuno hilibka waxa uu cunayaa si aan caadiyahayn xitaa lafihiisa waa uu jajabinayaa waxaa la maqlayaa dhawaaqa dhex maraya ilkihiisa iyo lafaha hilibka ilkihiisu aad ayay u layaab badan yihiin mid kasta afkeeduna waxa uu eg yahay waranka ay raggu ku dagaalamaan afkiisa ninkii sidii uu cunahay hilibkii wixii oo dhan waa uu dhammaystay kadibna waxa uu bilaabay inuu caloosha gacanta saarto kadibna uu sidii u taaho isagoo xanuunsanaya kadibna mascuud ayaa ku yidhi maxaa kugu dhacay maxaad dareemaysaa hilibkan oo dhan sidee u cuntay waxa uu ku yidhi iga leexo adigu arrimahaasi wax shaqo ah kuma lihide cabaar ayay sidaasi u kala aamusnaayeen kadibna ninkii ayaa hadlayo waxa uu ku yidhi dibiga aad ii soo gowracday culayskiisu meeqo kiilo garaam ayuu ahaa waxaan doonayaa inaan culayskiisa oo dahaba ku siiyo waxa uu ku yidhi ma garanayo culayskiisa maxaad ula jeedaa culayskiisa oo dahaba waxa uu ku yidhi waxaan doonayaa inaan ku siiyo culayskiisa oo dahaba haddii aadan garanaynina waxaan ku siinayaa 100 junayh oo dahaba ninkii mascuud ahaa aad ayuu ula yaabay hadalkiisa waxa uu ku yidhi horta dhib ma lahane aan aragno middaase bal horta adigu inta aad ka caafimaadayso allahna gaarsiiyo wixii maalinkaasi ka dambeeyey mascuud ninkan ayuu mar walba u imaan jiray haddana waa uu ka tegi jiray godkiisa ayuu ku soo booqdaa haddana waa uu iskaga tagaa mar walba waa uu soo booqanayay ninkana dhaawacyadiisu si tartiib tartiiba ayay u soo raysanayeen ninkii markii dhaawacyadiisii ay soo raysanayaan ayuu maalin maalmaha ka mid a waxa uu la hadlay mascuud waxa uuna ku yidhi mascuudow waxaan aadaynaa badda xaggeeda aniga iyaduu badda ayaan isla gelaynaa waxaana tegaynaa jasiirad nooga beegan dhanka iyo koonfur bari masaafo ahaana waxay noo jirtaa 2 maalmood iyo 2 habeen inta loo socdo
waxaan doonayaa inaan meeshaasi tagno. Wax walba oo aad u baahan tahayna waan ku soo siinayaa. Mascuud waxa uu yiri, maya, anigu badda ma gelayo, meeshaas khatarta ahna ma aadayo. Taasi waxay ka dhigan tahay haddiiba aan meeshaasoo kale u bareero inaan dhimanayo mana aadayo. Waxa uu ku yiri, ha ka cabsanin waxba, aniga ayaa kula socda, wax dhibaato ahna kuma gaarayaan, qalbigaadana wax aan wanaag ahayn ha u sheegin. Waxa uu ku yiri Mascuud, maya, wax kasta oo dhaca anigu meeshaasi ma aadayo. Waxa uu ku yiri, haddii aad si nabada inaad meeshaasi ugu raacdo diido, adigoo ku qasban ayaad i raaci doontaa. Mascuud ayaa yiri, yaa aniga i qasbi kara, ma doonayo meeshaasna kuma raacayo. Hadda ayaan kaa shakisanahay inaad tahay jin, sidaa darteed anigu jin bad lama gelaye, wax kale ii sheeg. Kadibna Mascuud waxa uu isku dayay inuu istaago, waaba uu istaagi waayeyba waxa uu dareemay inuu meeshiisa ku dhegan yahay oo uusan dhaqdhaqaaq samayn karin. Lafihiisu ay xanuunayaan, aad ayuu u yaabay. Kadibna waxa uu ku yiri, ma aragtay aniga ayaa dhulka hadda kugu dhejinaya, waxaan awood u leeyahay inaan sidaasi kuugu hayo inta aad gaajo uga dhimanayso. Sidaa darteed adiga ayaa khiyaarka iska leh, ma i raacaysaa adigoo nabada, mase sidaan doono ayaan kuula tacaamulayaa. Aniga xuquuq ayaad igu leedahay, waxaan doonayaa dibigii aad ii gowracday culayskiisa oo dahaba inaan ku soo siiyo. Wax kasta oo aad u baahan tahayna waan ku soo siinayaa. Waxaan kaa codsanayaa inta aysan wax kale oo xumaanana dhex marin inaad iga ogolaato dalabkayga. Kadibna waa uu fekeray Mascuud, waxa uuna ku yiri, haddii aan ehelkayga u soo sheego ka waran. Waxa uu ku yiri, maya maya, ehelkaada uma soo sheegaysid, markaad soo laabato haddii aad doonaysid ehelkaada waad u sheegi kartaa. Mascuud ayaa yiri, sidee u dhacaysaa middaasi, anigoon ehelkayga u sheegin sidee badda u aadayaa? Waxa ku yiri, waxaa iska dhaaf, aniga amarkayga waa inaad fuliso, meeshaasi ayaan aadaynaa, markaan soo laabannana ehelkaada waad u sheegi kartaa. Kadibna Mascuud waa uu fikiray, waxa uuna qaatay go'aanka ugu dambeeya ee ah inuu bal ninkaani warkiisa yeelo oo uu raaco. Kadibna waxa uu yiri, bal meeshaada sii fadhi, doonta ayaan soo qabanayaa. Mascuud ayaa soo baxay, doontiisa xaggiisa ayuu aaday, doontii meesha ay ku xirneed ayuuna ka soo furtay. Kadibna waxa uu soo aaday dhanka iyo godkii uu ninku ku jiray si ay doonta iskula raacaan. Laakiinse markii uu doonta soo furanayay ayaa Mascuud waxay is arkeen nin ka mida dadka tuulada oo xilligaasi badda ka soo baxayay oo doonayay inuu aado dhanka iyo gurigiisa. Ninkii ayaana la hadlay oo ku yiri, Mascuudow, xaggee ayaad u socotaa? Xilligan dadkii oo dhan badda waa ay ka soo baxayaan, adiguna waxaad doonaysaa inaad hadda gasho, sidee wax u jiraan? Mascuud ayaa ku yiri, maya maya, meel dheer ma tegayo, xeebta agtiida meel ah ayaan ka soo laabanayaa, meel dheer ma aadayo. Kadibna ninkii aad ayuu ula yaabay go'aanka uu qaadanayo Mascuud iyo waxa uu samaynayo. Ninkii meeshiisa ayuu iska taagnaa oo waxa uu eegayay Mascuud iyo sida uu badda u gelayo. Mascuud ayaa soo baxay, kadibna godkii agtiisa ayuu yimid. Ninkii ayaa ka soo baxay godkii si uu asaguna doonta dhinac uga raaco. Waa ninkii weyninka badnaa, ninkii dadka tuulada ka midka ahaa ee eegayay Mascuud. Waxa uu aad ula yaaban yahay Mascuud waxa uu samaynayo. Maxay tahay sababta godka agtiisa uu istaagay? Waa maxayse waxa uu sugayo? Kadibna ninkii godka ku dhex jiray ayaa soo baxay ee weyninka badnaa. Waxa uu koray doontii. Markii uu doontii koray, doontii waxa ay samaysay dhaqaaq aad u layaab badan. Haddaba ninkii dadka tuulada ka midka ahaa ee eegayay waxa uu la yaaban yahay waxa uu samaynayo Mascuud. Waxa uu la yaaban yahay qofkan asagu uusan arkaynin ee Mascuud doonta la koraya, dhanka kalena markii uu doonta koray dhaqaaqa aan caadiga ahayn ay doontu samaysay, laakiin asagu ma arkayo saameyntiisa oo keliya ayuu u jeedaa. Ninkii waa uu shakiyey oo waxa uu dareemay in Mascuud uu yahay nin sixiroola ah, yacni sidaas ayuu iska dhaadhiciyey. Waxa uu aaminay in Mascuud uu noqday sixiroole oo jinka iyo shayaadiinta uu la tacaamulo. Kadibna ninkii dadkii tuulada oo dhan ayuu arrintii gaarsiiyey oo waxa uu yidhi, ninkii Mascuudahaa soo ma garanaysaan? Haa, ninkii waxa uu noqday sixiroole, jinka iyo shayaadiinta ayuu la tacaamulaa, aniga ayaana arkay asagoo waxaas iyo waxaas samaynaya. Kadibna arrinkii tuuladii oo dhan ayaa laysla dhex qaaday, dadkii oo dhanna ninkii Mascuud ahaa ayay xoogaa caloosha wax ugu qaadeen. Si kastaba ha ahaatee, Mascuud xilligaasi asaga iyo ninkii weyninka badnaa waxa ay galeen badda, muddo ayayna socdeen. Mascuudna waa uu daalan yahay oo cabaar ayay soo socdeen. Markii ay cabaar socdeen ayaa ninkii waxa uu yidhi, Mascuudow, jooji doonta, anigu waan degayaa, biyo ayaana soo qaadanayaa, marka aan biyahaasi soo qaato oo aan cabo kadib ayaana kuu sheegi doonaa aniga xaqiiqadayda. Kadibna ninkii waa uu degay, biyihii ayuu soo qaatay, biyihii ayuu cabay. Kadibna waxa uu ku yidhi, idhegayso, waxaan kuu sheegayaa aniga xaqiiqadayda.
anigu waxaan ahay jinni sidoo kalena waxaan ahay nin muslima waxaan shiiq u ahay qolo jin ah oo degta jasiirad badda dhexdeeda ku taala anigoo meesheennaasi iyo jasiiraddeennaasi iskaga nool oo nabad ku nool ayaa waxa uu dagaalna dhex maray qolo kale oo jin ah oo iyaduna jasiirad kale degan dagaalkiina dhex maray waxa uu ahaa dagaal labada dhinacba ciidan aad u fara badan ay uga le'deen markii uu dagaalkii aad u adkaaday oo culays badan uu meeshaasi iga soo food saaray ayaan go'aansaday inaan iskaga soo cararo oo weliba dhaawacyo ayaa dagaalkaasi iga soo gaaray waan soo cararay meeshiina waan iskaga soo baxsaday waxaana imid halkan oo muddo ayaan isku qarinayay sidoo kalena saddex wiil oo qoyskayga ka mid ah ayaa waxaa lagu haystaa jasiirad ka mid a jasiiradaha ku yaalla baddan dhexdeeda waxaana gacanta ku haysta oo ay maxaabiis u yihiin cifriid ka mid a cafaariidda waaweyn waana nin aad u madax adag mana jiro xal kale oo looga soo badbaadi karo marka laga reebo in la helo qof bini'aadam ah qofkaas ayaana ka badbaadi kara qofkaasina waa inuu noqdo qof geesi ah oo waxba aan ka cabsanaynin mascuud ayaa ku yidhi dhib malahan ee halkee laga helayaa qofkaas bini'aadamka ah ee geesiga ah ee soo badbaadinaya ninkii ayaa ku yidhi waa adiga adiga ayaa soo badbaadinaya saddexdaasi wiil kadibna mascuud waxa uu yidhi ilaahay ka cabso anigu waxaan kumaana ballamin maxaad samaynaysaa waxa uu ku yidhi adigu waxaad doonaysaa soo maahan inaad ehelkaadii u laabato haddaba waad laaban kartaa laakiin waxaan ku tusi doonaa inaad boqol sano badda dhexdeeda wareersanaato oo badda dhexdeeda aad iska daba wareegto waxaana cunto kuu noqon doonaa kalluunka aad badda dhexdeeda ka qabsato iyo roobka cirka ka yimaada meeshan ayaadna ku dhima doontaa oo ehelkaadii mar dambe ma arki doontid haddii kale waa inaad fuliso waxa aan kaa doonayo haddaba mascuud markaasi ma haysto obshin kale ama khiyaar kale ma haysto waa inuu ninkaani warkiisa iska yeelo kadibna sidii ayay ku sii socdeen markii ay cabaar socdeen ayay waxay arkeen doomo waaweyn oo qadiim ah oo duug ah oo ay aad uga cabsadeen markii doomihii ay arkeenba ninkii weyninka badnaa waa uu seexday oo doonta ayuu isku qariyey kadibna mascuud ayuu ku yidhi adigu waa inaad aamusto ha isku dayin inaad doomahaasi dadka saaran la hadasho haddii kale waxa ay na gelinayaan badda gunteeda adiguna waa dhimanaysaa mascuud aad ayuu u argagaxay laakiinse waxa uu isku dayay isagoo aamusan inuu doontiisi wado doontii ayuu waday xoogaana waxa uu isku dayay inuu ka fogaado doomihii badnaa ee meesha yaallay si tartiiba isagoo u kaxaynaya doontii ayayna dhinac mareen oo waa ay ka gudbeen markii ay dhinac marayeen aad ayuu ula yaabay doomaha muuqaalkooda iyo waxyaabaha ay ka samaysan yihiin ayuuna aad ula yaabay markii ay ka gudbeen ninkii weyninka badnaa waa uu soo fadhiistay waxauna ku yidhi ma garanaysaa doomahaasi waxa ay yihiin waxaa saaran jin hadafkooduna waa inay ugaarsadaan doomaha bini'aadamka oo ama badda gunteeda ayay geliyaan si ay ugu baaba'aan ama doomaha ayay dhinac ula tuuraan maantana halis ayaad gashay nimankaasina waa qowlaan ama waa qowlka badda si kastaba ha ahaatee sidii ayay ku sii socdeen hal maalin ayayna sii socdeen waxa uu mascuud leeyahay gaajo ayaa i qabatay run ahaantiina cunto yar ayaan watay waxaana qasaba aniga iyo ninkaasi inaan cuntada kala qaybsanno oo aan si tartiiba u cunno si aan ugu gaarno meesha aan u soconno markii aan ninkii u bandhigay waxa ugu yidhi maya maya cuntadaada adigu cun anigu ma cuni karo cuntada aad adigu cunayso oo kale badda ayaan ku jirnaa mar haddii aan badda dhexdeeda joognana aniga ha ii cabsanin aniga ayaa aqaana qaabka aan wax u cunayo aniga ayaana aqaana waxa aan samaynayo kadibna waxa uu yidhi waan iska sii soconnay muddo markii aan soconnay ninkii waxa uu bilaabay inuu ula hadlo waxa uu igu leeyahay mascuudow waxa aad igu samaysay maxay ahaayeen maxaad igu samaysay si deg dega ayaan u caafimaaday nabarahaygii oo dhan waa ay raysteen maxay ahaayeen wixii aad igu samaysay waxa uu ku yidhi wax gooni ah kuguma aanan samaynin dadaal yar ayaan sameeyey meelihii ku dilaacsanayna waan kaa tolay waxa uu yidhi dhib malahan nin dadaal badan ayaa tahay calaa kulli xaal anigu hadda waan caafimaaday cabaar ayay sidii ku sii socdeen markii ay cabaar socdeen ayaa ninkii waxa uu ku yidhi mascuudow ii jooji doonta mascuud ayaa doontii joojiyey kadibna ninkii doontii waa uu ka degay waxa uuna galay badda dhexdeeda weliba hoos ayuu u aaday gaar ahaan doonta hoosteeda cabaar ayuuna ku maqnaa in qof bini'aadam ahay uusan badda gunteeda ku maqnaa karin ayuu ku maqnaa cabaar markii uu maqnaana waa uu soo baxay isagoo wataa xabad kalluun ah oo aad u weyn oo qurux badan sidoo kalena caraf aan caadiyahayn ay ka soo baxayso kalluunkii ayuuna bilaabay inuu jeexjeexo
waaba sida inuu u diyaarinayo habkii uu u cuni lahaa. Mascuudna waa uu dareemay, kadibna waxaa doonta u saarnaa qoryo yar oo dib lagu shidi karo. Yacni Mascuud marka uu badda ku jiro, dib ayuu badda dhexdeeda ku shidan jiray haddii ay baahi qabato oo wixiisa uu ku karsan jiray. Markan waxa uu go'aansaday inuu dabkii shido, bal si kalluunkaasi uu ugu kariyo. Markii uu dabkii sidaa u holciyeyba, ninkii ayaa ku soo booday, biyo ayuu soo qabsaday, dabkii ayuu ku damiyey, waxa uuna ku yiri, "Ma waalan tahay adigu, maxay tahay dabka aad ku shidayso badda dhexdeeda? Badda dhexdeeda dab laguma shido. Hadda waxaad doonaysaa indhaha jinka oo dhan inaad nagu soo jeediso. Adigu dhibaato ayaad noo soo jiidaysaa." Kadibna mowqifkaasi waa ay ka gudbeen, muddo ayayna socdeen. Markii ay muddo dheer socdeen, waxa ay tageen jasiirad aad u layaab badan. Jasiiradan marka ugu horreysa ee aad aragto, waxay kuula muuqataa silsilado buura ah. Kadibna waxaad arkaysaa geedo waaweyn. Kadibna waxaad dareemaysaa in jasiiradda oo dhan saqaf kore uu saaran yahay. Markii ay jasiiraddii tageen, waxay tageen meel af ah oo aad muuddo meesha jasiiradda oo dhanba laga soo galo. Doontii ayay ka soo degeen, kadibna meel ayay dhigteen. Haddaba godkan aad muuddo inuu yahay meesha jasiiradda oo dhan laga galo, afkiisa hore waa sida jaranjaro oo kaleeto. Jaranjaradaasi ayaadna koraysaa, sidaas ayaadna gudaha ku gelaysaa. Markii ay doontii ka soo degeen, godka afkiisana ay taagan yihiin, ninkii ayaa waxa uu la hadlay Mascuud, waxa uuna ku yiri, "Mascuudow, meeshan adiga ayaa gelaya marka ugu horreysa. Markii aad godkan afkiisa ka gudubtana, waxaad tegaysaa jasiiradda gudaheeda. Marka ugu horreysa waxaa ku soo qaabili doona cunug aad u yar oo hadda hadalka bartay, dhanka kalena aad u su'aalo badan. Cunugaasi su'aalo aad u badan ayuu ku weydiin doonaa oo degdeg ah, laakiin su'aalihiisa ha uga jawaabin, hana la hadlin. Cunugaas yar waa inaad ka gudubto. Markaad cunugaas yar ka gudubto, haddana waxaad arki doontaa haweeney aad u qurux badan, taasoo qaawan wax dhar ahna aan wadanin. Tinteeda ilaa iyo ciribteedana caadi ayaad u arki kartaa. Way qurux badan tahay, wayna ku dhoola cadaynaysaa, waxayna doonaysaa inay ku sasabato oo ay ku soo jiidato. Haddaba iska jir, ha la hadlin, yaysan ku siranin, waa inaad ka gudubtaa. Haddii aad ka aqbasho oo aad u tagto oo ay ku siratana, waxaad noqon doontaa cuntadeeda, ayada ayaana ku cuni doontaa. Markii aad haweenaydaasi ka gudubto oo aad ka badbaado inay ku fidnayso, waxaa haddana ku soo qaabili doona nin odaya oo waayeel ah oo ay duruuf ka muuqato, laakiinse ninkaasi waa uu ku soo dhoweynayaa oo waa nin bashaasha. Waxa uuna ku dhihi doonaa, "Cuntadan ila cun." Ninkaas waa inaad iska ilaaliso. Ushaan hadda qaado. Usha uu u dhiibay markaasi waxay ahayd ul afkeeda hore aad u moodid afka hore ee tukaha ama shimbiraha waaweyn. Waxa uu ku yiri, "Ushan ayaad madaxa uga dhufanaysaa odaygaasi, sidaas oo keliya ayaad uga badbaadi kartaa. Markaad usha ku dhufato, odaygu dhulka ayuu ku dhacayaa, kadibna waa uu dhimanayaa. Odaygaasi waa inaad sidaas yeesho. Ha isku dayin inaad la fariisato oo cuntada ila cun uu ku dhahayo aad la cunto. Odaygaasi markaad ka gudubto, waxaa ku soo qaabili doona jin weyn oo cifriid ah oo aad u weyn. Waxa uuna taagan yahay meel xiran albaabkeeda. Albaabkaasi waxaa ku xiran silsilado, asaguna albaabka bannaankiisa ayuu taagan yahay. Waa uu ku soo qaabilayaa, ma aha nin isqalooci kara, mana fariisan karo, oo mar walba waxa uu ku qasban yahay inuu taagnaado. Asagoo taagan ayuuna ku soo qaabilayaaye. Waxa uu leeyahay afar calaamadood oo u samaysan sida daa'ira ama sirkal oo kaleeto ama hab wareeg ah. Ushaasi waa inaad ku dhufato mid ka mid a calaamadahaasi. Markaad usha sidaa ugu dhufataba, dhulka ayuu ku dhacayaa, kadibna horay ayuu ka dhimanayaa. Albaabka ka dambeeya ee silsiladdu ay ku xiran tahayna, silsiladdaasi wax awooda ma lahan. Waa inaad saas u soo qaado, kadibna dhulka aad ku dayso silsiladda, albaabka ayaa furmi doona. Ninkii intaas ayuu u sheegay Mascuud. Mascuudna markan waxa uu doonayaa inuu amarkaasi fuliyo. Waa uu isdiyaarinayaa, waxa uuna gelayaa godkii afkiisa meeshii jaranjarada ahayd ee jasiiradda laga soo galaayey. Markii ugu horreysay ee albaabkaasi uu ka soo galay oo jasiiradda uu gudaha u soo galay, isla markiiba cunugii yaraa ayaa soo qaabilay oo su'aalo badan weydiinaya. "Adigu yaa tahay? Maxaa halkan ku keenay? Yaa ku soo diray?" su'aalo badan ayuu weydiinayaa. Run ahaantii Mascuud aad ayuu uga argagaxay, maxaa yeelay cunugu waa cunug aad u qurux badan oo naxariis iyo soo dhoweyn ay ka muuqanayso. Mascuud cunugii lama uusan hadlin, wuuna ka gudbay ilaa ugu dambeyn cunugii uu gacanta ka qabtay oo waxa uu ku yiri, "Adiga yaa ku soo diray?" Waa uu iska fujiyey,
وونا كجود بي مركي أصيدا وجود بي عنو جيرا وحوار كي هويني آت وقروح بدن تاسو واحد درا آن وذنن إسكو ديهيس إني أدوه لعطيسو أو قعانت أوها تينيس سيئو حاجي ذا أسو آدو لكن سواو إسكاين دا تري وونا كجود بي كدبنا هويني دي أيا كسو طبق رطي مروال بهرتيس أيا كسو بحيسا سيو أسو تلاعو way ka soo daba orotay gacanta ayay ka qabatay waa uu iska fujiyay oo xoog ayuu isaga fujiyay kadibna waa uu ka gudbay markii uu ka gudbay oo cabaar yar uu socday waxa soo qaabulay oday waayeela oo daciifa oo dhuruf ay ka muuqanayso jirkiisa laakiinse waa bashaash soo dhaweyn badan waxaana ku yiri soo dhawow kaalay cuntada nala cun soo dhawow laakiinse warkiisa ma uusan yeelin ushii ayuu madaxa uga dhuftay kadibna odaygii aad ayuu u qeyliyay dhulka ayuuna ku dhacay markii uu dhulka ku dhacayna waa uu iska gudbay oo hortiisa ayuu u sii socday waxaana markan soo qaabilay shaydaankii aadka u weynaa waa cifriid kaasoo jirkiisu uu aad u weyn yahay neef geela xitaa waa uu ka sii weyn yahay waa uuna soo qaabilay calaamadihii loo sheegayna waa uu leeyahay kadibna ushii ayuu qaatay mid ka mid ah calaamadihii ayuuna uga dhuftay kadibna dhulka ayuu ku dhacay asagoo meyda horay ayuuba ka dhintay run ahaantii meydkiisu waa mid aad u la yaab badan oo xitaa wadada oo dhanba ka xiraya sida uu u weyn yahay oo kaliya kadibna waa uu ka gudbay silsiladii albaabka ku xirneed ayuu soo qaaday dhulka ayuuna ku daayay kadibna albaabkii ayaa furmay albaabkii waxaa ka soo baxay saddex makhluuq oo aad u la yaab badan laakiinse saddexdaasi waxay u og yihiin ninkii shiiqa ahaa ee la socday ee doonta la saarnaa run ahaantii siday isugu og yihiin darteed lama kala garan karo ilaa iyo mid ka mida saddexdaasi maahane kaasoo xoogaa yar madow yar uu ku jiray ayaga intooda kalena waxa ay u muuqdaan kalar ahaan caddaan iyo xoogaa jaalle ah oo laysku daray ninkaas ayaa xoogaa yaroo madowa ku jiraa oo wax yar laga aqoonsan karaa laakiin sida guud waa ay isku wada eg yihiin haddaba saddexdii makhluuq markii ay ka soo baxeen meeshii ay ku xirnaayeen laba ka mida gacmaha ayay isqabsadeen midkii saddexaadna mascuud ayuu ushii ka qaaday waxa uuna ku yidhi ushan waxaa iska leh shiiqa shiiqa uu sheegayana waa ninkii mascuud la socday oo doonta la saarnaa saddexdoodii waa ay soo baxeen waxayna soo aadeen dhanka iyo albaabka jasiiradda laga soo galo si ay halkaasi ula kulmaan shiiqi waa ninkii la socday mascuud markii ay halkaasi aadeen mascuud waa uu ka soo daba orday ilaa iyo albaabka jasiiradda kadibna shiiqi ayay meeshii kula kulmeen hab ayay isa siiyeen laabta ayay isgeliyeen waxay ka sheekaysanayeen dagaalkii dhacay sida ay u jabeen siday wax u jabiyeen sidii wax la yeelay shiiqi ayaa ku yidhi maya dhib malahan hadda annaga ayaa ka guulaysanay ma ahan inaan waxaasi hadda ka hadalno kadibna dhammaantood waxay isku tuureen baddii wayna carareen ninkii mascuud ahaa waxa uu yidhi waxaan isku dayay inaan ka daba ordo laakiinse taasi awood uma aanan lahayn waxaan isku dayay inaan doontii raadsado si aan aniguna badda uga soo dabagalo laakiinse doontii ayaanba waayey oo meel ay ka baxday doontii oo dhanba waan waayey mascuud wixii markaasi ka dambeeyey jasiiraddaasi cidlada ah albaabkeeda ayuu iska sii fadhiyey asagoo wax ka sheegaya oo canaananaya ninkii shiiqa isku sheegayey ee weyninka badnaa waxa uu ku dhahayay balaayo kugu dhacday waa isoo khiyaanay jasiirad cidla ayuu i keenay kadibna waa uu iiga tegay muxuu sidaan iigu galay sidaasi ayuu u hadlaayey maalin dhan ayaa ka soo wareegatay oo jasiiraddaasi uu iska fadhiyey maalinkii xigayna roob ayaa yimid si uu biyaha roobkaasi u cabo meeshaasi ayuuna joogay oo uu ku sugnaa waxa uu go'aan ku gaaray inuusan meeshan iska fadhinine bal jasiiradda uu ku soo warwareego wax uu cunana uu raadsado maadaama gaajo aad u darani ay xilligaasi haysay waxaa ku soo dhacday odaygii uu usha madaxa uga dhufanayay cuntadiisii kadibna odaygii meeshii uu usha madaxa kula dhufanayay ayuu tegay cuntadii ayuu eegay saa cuntadiisu waxa ay u eeg tahay jibsiga waa uu fiiriyey waxaan cunto miyaa ma cuntaa ma iska daysaa kadibna waxa uu ku fikiray inuu iska daayo sidii ayuuna ku joogay iyadoo gaajo aad u darani ay hayso laba maalin kadibna waxa uu arkay dad meel fog ka soo socda oo jasiiradda xaggeeda u soo socda kadibna dadkii ugu dambeyn jasiiradda ayay soo gaareen waxayna toos u soo abbaareen mascuud way u imaadeen waxayna ku dhaheen adigu mascuud miyaa tahay waa uu ka labalabeeyey inuu u sheego in magaciisu uu mascuud yahay iyo in kale laakiin waxa uu ku yidhi aniga magacaygu waa mascuud kadibna
waxay ku soo tuureen xaggiisa jawaan aad u weyn. Jawaankaasi alaabo badan ayaa ka buuxa. Waxaa ka buuxa khudaar iyo qare iyo cunto noocyadeeda kala duwan oo khudaar u badan. Nimankan u keenayna waa niman u eg nimankii uu ka soo daynayay godka ayagoo ku xiran, iyo xitaa ninkii shiiqa ahaa ee badda ay isla soo mareen. Laakiinse xoogaa madaxyadooda ayaa yaryaro, kuwii ayaa madaxyadoodu waaweynaayeen. Haddaba waxay ku dhaheen, cuntadaasi waad cunaysaa, gaajada ayaad iskaga bi'inaysaa. Shiiqii asaga ahaana waxa uu kugu yidhi, meeshiisa ha joogo oo ha sabro, 4 maalmood kadibna aniga ayaa u imaanaya, wixii aan ku ballanay oo dhan ayaana siinayaa. Kadibna nimankii waa ay ka tageen. Mascuud 4 maalmood waxa uu ku sugnaa jasiiradaasi. Waxa uu cunayay wixii loo keenay ee aadka u macaanta badnaa, ilaa ugu dambeyn wixii ay ka dhammaadeen. Maalinkii 4aad ayuuna sugayay. Maalinkii 4aad markii la gaaray, waxa uu arkay doon ka soo socota meel aad u fog. Doontaasina waxaa ka yeeraya wax sida durbaanka oo kale ah. Waa uu sugay, doontu aad ayay u weyn tahay, waa mid aad u layaab badan. Markii u soo dhowaadeen, wax sida buunka oo kale ah ayaa ka yeeraya. Waa u imaadeen markii ay jasiiradda soo gaareen. Qof ayaa ka dhex qayliyay dadkii faraha badnaa ee doontaasi saarnaa. Qofkaasoo dhahaya, Mascuudow, Mascuudow, anigu waxaan ahay shiiqii, maanta waa maalinkii aan ku imaanayay. Haddaba dadkaasi dharka ay wataan waxa uu u dhexeeyaa xudunta ilaa iyo jilbaha, laakiinse shiiqii ayaa la socda. Asaga dharkiisu waa mid dhammaystiran, waaba sida inuu yahay boqor, dadkaanoo dhanna asagu uu xukumo oo asaga ay ka dambeeyaan. Sheekhi ayaa soo istaagay, waxa uuna yidhi, Mascuudow, maanta waa maalintii waxbixinta, waa maalintii abaalmarinta, waa maalintii aan ku abaalmarinayay. Kadibna raggiisa ayuu la hadlay, waxa uuna ku yidhi, ii soo qabta sanduuqa. Sanduuq weyn ayaa loo soo qabtay. Sanduuqii ayuuna ku wareejiyey Mascuud, waxa uuna yidhi, sanduuqan waxaa ka buuxa dahab, adiga ayaana iska leh. Dahabkaana waxa uu ka dhacay markab uu bini aadam leeyahay oo u socday dhanka Hindiya. Waxa uuna ka dhaadhiciyey Mascuud in wax kasta oo battaan dhexdeeda bini aadamka uga dhaca, ayagu ay u xaq leeyihiin oo ay ayagu iska leeyihiin. Waxa uu ku yidhi, sanduuqan dahabka ahna adiga ayaa iska leh, waana abaalmarinta ama beddelkii dibigii aad hadda ka hor ii qashay. Mascuud ayaa yidhi, dahabkaanoo dhan ma dibigii ayuu u dhigmaa, waa dibiyaal aad u badan. Waxa uu ku yidhi, maya maya, adiga ayaa iska leh, waana beddelkii dibigaada. Iska badaaya sanduuqaas dahabka ah markaad xagga dhigato, iweydiiso waxa kale ee aad doonaysid. Ma jiraan wax kale oo aad doonaysid. Waxa uu ku yidhi, maya, wax kale ma doonayo, muhiimadaydu hadda waa inaan ehelkaygu ku laabto. Waxa uu ku yidhi, ehelkaadi waad ku laabanaysaa, ee wax kale iweydiiso. Waxa uu ku yidhi, maya, intaas ayaa igu filan. Waxa uu ku yidhi, idhegayso, haddii sanduuqan dahabka ka buuxaay uu kaa dhammaado, waxaan ku ballan qaadayaa marka aad seexato oo hurdada aad ka soo kacdo, in dahabkii oo mar kale sanduuqa ka buuxa aad arki doonto, oo mar walba aad hurudo aad soo kacdo, sanduuqaasi aad arki doonto iyadoo dahab uu kaaga buuxo. Waxa uu ku yidhi, maya maya, intaasoo dhan waa ay badan tahay, waxaasi way badan yihiin, kaliya hadda waxaan doonayaa inaan ehelkaygu u laabto. Waxa uu ku yidhi, ma jirtaa su'aal kale oo caadiya oo aad iweydiinayso. Mascuud ayaa yidhi, waxay tahay su'aasha aan ku weydiinayo, ma dukataa salaada? Waxa uu ku yidhi, astaqfirullah, maxaan u duka waayey, soo ma ogid inaan qof muslima ahay. Waxa uu ku yidhi, laakiin ma arkin hal mar adigoo dukanaya. Waxa uu yidhi, muhiim ma ahan inaad i aragto anigoo dukanaya, mar walba oo aan dukanayana ma ahan muhiimaddu inaan kuu sheego qaabka aan u dukanayo, ee waxaasi intaa ka gudubto ma jiraan wax kale oo aad i weydiisanayso. Waxa uu yidhi, mayo, hadda waxaan doonayaa inaan ehelkaygu ku laabto. Waxa uu yidhi, waayahay, waxa niyaddaada ku jira ayaad leedahay, oo ah inaad ehelkaadi si nabada ugu laabanayso. Kadibna doontii ayay soo wada raaceen, wayna soo wadeen ilaa iyo xeebta ay ka keenaan. Markii uu xeebta tegay ayayna ka laabteen, kadib markii ay macasalaameeyeen. Mascuud markii uu xeebta soo gaaray, waxaa ku soo shamuumay oo u yimid dhammaan nimankii kalluumaysatada ahaa ee tuulada ay isla deganaayeen, waxayna doonayaan inay xaaladihiisa weydiiyaan. Dhanka kalena waxay la yaaban yihiin doontan la yaabka leh ee uu wato. Waxay ku dhaheen, doontaani waa doomihii dadka Hindida ah ay isticmaali jireen, waa doon qaali ah, sidee ayaad ku heshay? Waxa uu yidhi, maya maya, waa doon caadi ah, wax dhibana ma jiraan. Waxay ku dhaheen, maya, waxaa tahay sixiroole, waxaa tahay nin jinka iyo shayaadiinta la tacaamula. Kadibna waxay bilaabeen inay garaacaan, ayagoo ku dhahaya, maanta wixii ka dambeeya ma nala joogi doontid,
tuuladeena waad nooga guureysaa iyo waxyaabo la mid ah. Kadibna doontii ayay baaritaan ku sameeyeen, santuuqii ayay arkeen. Markii ay santuuqii arkeenna, gudihiisa ayay baareen waxa ku jira. Saa santuuqa waxba kuma jiraan oo waa santuuq maran. Santuuqii waa iska tuureen, asagiina waa u baxay oo waxa uu aaday tuuladii. Gurigii hooyadiis ayuu tagay. Kadibna dadkii oo dhan ayaa waxay bilaabeen inay caayaan, ayagoo ku dhahaya sixiroole, waxaa tahay falaanfulow, waxaa tahay waxaan iyo waxaan. Hooyadiis run ahaantii aad ay uga carootay warka la dhahayo wiilkeeda. Dadkiiya waxay ku dhaheen, waa inaad nooga guurto tuuladeenna, ma nala deganaanaysid, haddii kale waan ku dilaynaa. Waxay ku tiri hooyadii, haddii wiilkaygu uu ka baxayo tuuladan, aniguna waan raacayaa. Waxay ku dhaheen, raac, labadiinuba israaca, tuuladeenna waa inaad nooga guurtaan. Hooyadii waxay bilowday in ayada iyo wiilkeedaba ay isdiyaariyaan si ay uga baxaan tuuladani. Laakiin wiilkeeda waa ay canaananaysay, waxay ku dhahaysay, maxaad samaysay, maxaad sixir u samaysay, jin miyaad la tacaamushay, maxaa waxaas ugu geliyey? Laakiin si kastaba ha ahaatee, asaga iyo hooyadiis tuuladii waa ay isaga soo guureen, wax kalena ma haystaan, waa labadooda oo keliya. Mascuudna aad ayuu u murugaysan yahay xilligaasi. Waxa uu ka murugaysan yahay nimankii sida ay u garaaceen iyo in santuuqii uu ninku soo siiyey uu noqday mid faaruqa oo waxba aysan ku jirin. Ninkii waa uu ka caraysan yahay beentii uu u sheegay, nimankii garaacay waa uu ka caraysan yahay, asaga iyo hooyadiisna tuuladii waa ay ka safreen. Markii ay tuulada ka sii baxayeen ayuu isku dayay inuu doontiisi soo qaato, laakiinse waxa uu arkay in nimankii tuulada ay doontii gubeen oo ay holciyeen oo doontii ay baaba'day. Kadibna waa ay isaga soo tageen tuuladii. Waxa ay safraanba dhowr tuulo ayay soo mareen. Tuulo kasta oo ay soo marayaanba waxay ka soo qaadanayeen xoogaa yar oo saada, ilaa ugu dambeyn ay tageen tuulo kale oo ku taala xeebta, taasoo qurux badan oo ay ka heleen. Waxayna go'aansadeen inay tuuladan iska joogaan. Tuuladii ayay degeen. Markii ay tuuladii joogeen wax yar, waxa uu ninkani go'aansaday inuu shaqeeyo, bal inuu dhaqdhaqaaq sameeyo. Waxaa la dhihi jiray qoora lushaa qayr ku jiraaye, bal dhaqdhaqaaqoo wax uun samay. Sidaas ayuu ku fekeray. Waxa uu arkay nin kaluumaysato ah. Ninkaasina waxa uu ahaa nin kaluumaysiga si fiican u yaqaana. Waxa uu ku yiri, niyahow, ka waran haddii aan kula shaqeeyo oo aan ku caawiyo oo hawsha aan ku fududeeyo. Aniguna wax badan kaama rabee, wax yar oo keliya aan kaa qaato wixii maalintii aan soo kaluumaysano. Waxa uu ku yiri, ila shaqey, dhib malahan, soo dhowow. Wixii markaasi ka dambeeyey, ninkaas iyo Mascuud waa ay wada shaqeyn jireen. Hal mar ayay badda wada geli jireen. Wixii uu Ilaahay soo siiya ayayna soo kaluumaysan jireen, kadibna waa ay kala qaybsan jireen. Sida xaalku uu sidaas u ahaa, maalin maalmaha ka mid a ninkii doonta iska lahaa ayaa xoogaa xanuunsaday oo waxa uu ku yiri, Mascuudow, doonta qaada oo soo kaluumayso, wixii aad soo heshana adiga keligaa ayaa iska leh oo waa ku naaskii hooyada. Mascuud maalinkaasi waxa uu go'aansaday inuu asagu balbadda galo oo wixii uu soo ugaarsan karo oo uu soo kaluumaysan karo uu soo kaluumaysto. Badda ayuu galay. Markii uu cabaar socday oo weli wax kalluun ah uusan gacanta ku dhigin, ayaa hal mar waxaa ka soo hor baxay ninkii shiiqa ahaa. Waa ninkii hadda ka hor uu daaweyn jiray asagoo dhaawaca. Waa ninkii santuuqa dahabka ah soo siiyey. Laakiin santuuqii uu soo siiyey waxa uu ogaa inuu ahaa santuuq maran oo waxba aysan ku jirin. Markii uu shiiqii ka soo hor baxayba waxa uu bilaabay inuu ku qayliyo, waxaa tahay beenaale, waad ikhiyaantay, santuuq maran ayaad isiisay, saas kuma aanan heshiinin. Shiiqii ayaa waxa uu ku yiri, maya isdeji, annagu waxaan aragnay nimankii kaluumaysatada ahaa inay weerar kugu soo qaadeen, waxaana aragnay in santuuqiiba ay kaala wareegeen, sidaa darteed annaga ayaa ka bixinay, waxaana diidanayn inay xaqaada qaataan, xaqaadii ayaana ku ilaalinaynay. Eehoo, waa kan santuuqiye. Santuuq weyn ayuu soo qabtay, doontii ayuu u saaray, waxauna ku yiri, adiga ayaa iska leh ee hadda ku noolow nolol maalqabeennimo. Waxa uu ku yiri, maya maya, santuuqan waxba kuma jiraan, waa sidii aad yeeshay oo kale. Waxa uu ku yiri, maya, markaan ma ahan sidii hore ee nolol maalqabeennimo ku noolow wixii hadda ka dambeeya, kuna bishaarayso waxaad haysataa hanti kugu filan inta noloshaada ka dhiman. Wixii markaasi ka dambeeyey, Mascuud waa uu soo baxay, xeebtii ayuu yimid. Markii uu xeebta sidaas u soo gaarayba, waxaa soo qaabilay ninkii doonta iska lahaa. Waxa uu ku yiri, maxaa kugu dhacay maanta, wax kalluun ah ma aadan soo qabsanine? Waxa uu ku yiri, warniyo, maanta wax kalluun ahba ma aanan arkino, kalluunba igama soo horbixin. Waa uu ka soo baxay baddii, doontii ayuu meel dhigay. Laakiin ninkii doonta iska lahaa waxa uu arkay in santuuq uu ka soo dejinayo doonta. Waxa uu ku yiri, santuuqaani waa maxay? Waxa uu ku yiri, maya maya, waxba kuma jiraan, xoogaa yaroo cunto ah ayaa igu jira.
kadibna sidii ayuu uga gudbay waxa uuna aaday gurigiisa hooyadiis ayuu u tagay waxauna ku yiri hooyo bishaareyso hooyo ku bishaareyso maal qabeenimo hooyo hanti ku bishaareyso dahab iyo dayman iyo mujawharaad oo dhan ku bishaareyso santuuqii ayuuna hortiida soo dhigay hooyadii santuuqii ayay aragtay saa waxaaba ka buuxa dahab aad u badan way la yaabtay oo waxay ku tiri waa maxay santuuqaani waa maxay hantidaani waxa uu ku yiri hooyo hantidaan oo dhan aniga ayaa iska leh ee middaasi ugow waxay ku tiri sidee ayaad ku leedahay ii sheeg ma soo xaday waxa uu yidhi maya hooyo ma aanan soo xadin laakiin ma xasuusataa dibigii hadda ka hor aan ninka u gowraci jiray kadibna waxa uu bilaabay inuu hooyadii qisadii oo dhan uga soo sheekeeyo min bilaaw ilaaya dhammaad si tartiiba ayuuna wax walba u fahamsiiyey asagoo sheekadii u wada ayaana albaabka lasoo gargaraacay waa nin dalbanaya inuu guriga gudaha u soo galo saa ninkani waaba shiiqii asaga ahaa waa ninkii weyninka badnaa waxa uu ku yidhi hooyo waa ka ninkii aan asxaanka u sameeyey ee igu abaal guday santuuqan dahabka ah ninkii inta uusan soo gelin ka hor hooyadii waxa ay qaadatay xijaabkeeda kadibna ninkii ayay u fasaxeen inuu gudaha soo galo ninkii markii uu soo galay hooyadii ayuu la hadlay waxa uu ku yidhi umu mascuudey kani waa wiilkaada asxaan weyn ayuu ii sameeyey markii hore anigoo dhaawaca ayuu ii daaweeyey dhanka kalena cunto ayuu isiiyey oo dibigiisa ayuu ii gowracay sidoo kalena waxa uu iga caawiyey in saddex walaalaheeya oo ku jiray xabsi aad u adag uu asagu iga caawiyo inay xabsigaasi ka soo baxaan oo xorriyadooda ay dib u helaan aniguna hantidan ayaan ku abaalmariyey intii noloshiina ka dhiman hantidani waa idinku filan tahay adinka ayaana iska leh laakiinse mascuudow hal arrin ayaan kaaga cudur daaranayaa arrintaasina waa ballan aan kaa qaaday oo aan doonayo inaan hadda ka baxo waxa uu ku yidhi waxay tahay ballantaasi waxa uu ku yidhi mascuudow soo kaama aanan ballan qaadin in haddii dahabka santuuqan ku jiraahay uu kaa dhammaado haddii aad habeen seexato aad subaxdii soo kacayso ayadoo dahab kale uu santuuqa kuugu jiro haddaba arrintaasi waxay ahayd mid sira oo aniga iyo adiga oo keliya noo dhexaysay laakiin hadda hooyada ayaad u sheegtay sidaa darteed anigu ballankaasi waan ka baxay santuuqan dahabka ah ayaad haysataan asagu ha idinku filnaado wax dambe kuma siin karo ballankaasna halkaasi ayaan uga baxay kadibna ninkii shiiqa ahaa waa u baxay badda ayuuna ku laabtay markaasi wixii ka dambeeyeyna lama arkin mascuudna mar dambe ninkaasi dib uma uusan arkin qofka qisada inooga sheekaynaya waxa uu yidhi qisadaani waxa ay ku dhacday awoowahey mascuud awoowana waxa uu nooga tegay hanti aad u badan oo iskugu jirta guryo lacag iyo dhulal aad u badan waxaa hanti aan maanta haysanno oo dhan ilaahay fadligiisa ka sokow awoowe ayaa nooga tegay santuuqaasi ayayna ka soo bilowdeen saaxiibayaal qisadeennuna halkaasi ayay ku eg tahay waxaan ugu dambeyn idin xasuusinayaa in muuqaalka aad laygta ku taageertaan adinkoo tixgelinaya juhdiga lagu bixiyey diyaarinta muuqaalka sidoo kale channelka subscribe saar haddii aad markii ugu horreysay halkan soo booqatay waa walaalkiin ifiya oo idinkaga tegaya وكن إن توالت إليك الهموم مليا بذكراه مستبهجا وكن إن توالت إليك الهموم مليا بذكراه مستبهجا وكن إن توالت إليك